iyadoo soo dhawday doorashooyinka madaxtinimo ee Puntland ayaa waxa magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi ku qulqulaya musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada iyo waliba ku xigeeno iyagu isu soo sharaxay xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka maanta waxa magaalada Garoowe lagu soo dhaweeyay mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland iyadoo taageerayaashiisa ay ku soo dhaweeyeen gudaha magaalada Garoowe waxaa sidoo kale maanta ku dhawaaqay inuu u taagan yahay isla xilkaasi ku xigeenka madaxweynenimada ee maamulka Puntland mid ka mid ah musharaxiinta faahfaahinta wararkii u dambeeyay arrimahaasi musharaxiinta waxaa magaalada Garoowe inooga soo kala diray wariyaasheena halkaasi ku sugan musharaxan u taagan xilka madaxweyne ku xigeenka Puntland Cali Cumar Caarshe ayaa maanta barqankii hore soo gaaray Garoowe kadib socdaha lugta oo kaga soo ambabaxay magaalada Gaalkac iyo xarunta gobolka Mudug waxaana dadweynaha qaybihiisa kala duwan sida ardayda dhallinyarada haweenka ay ugu hortageen meel masaafo u jirta magaalada Garoowe halkaasi oo ay muddo heegan ugu ahaayeen sidii musharaxan si wanaagsan ugu soo dhaweyn lahaayeen caasimada Puntland ee Garoowe musharaxan ayaa markii uu soo gaaray goobta lagu soo dhaweynayay waxa uu gacan qaaday dadkii soo dhaweyntiisa u taagnaa salaan kadibna waxa uu uga mahadceliyey dadkani sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen waxaan kale oo u mahadcelinayaa dhammaan shacabka Puntland intii isoo dhaweysay iyo intii ay u suurtageli weyday inay isoo dhaweysaba aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa waxaan kaloo mahadcelinayaa maamulka Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland sidaa darteed waxa weeye haddarsa safar dheer baanu ka soo baxnay waxaanu gelaynaa insha allah inaynu wada hadalno soo dhaweynta kadib musharaxan u taagan xilka madaxweyne ku xigeenka Puntland Cali Cumar Caarshe ayaa waxa loo soo gelbiyay gudaha magaalada Garoowe isagoona boqolaal dadweynaha kula hadlay barxadda weyn ee Garoowe caanka ku tahay waxaana uu sheegay haddii uu xilkan ku guuleysto inuu samayn doono isbeddel muuqda aniga oo u socda musharaxnimada ku xigeenka Puntland waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa mahad Ilaahay baa iska leh laakiin mahadi labaad idinka idin sugnaato celinaya dhammaan amniga dadka amniga sugay ee dawladda Puntland ee hadda xilka haysa waan rajaynayno insha allah inay xilka sida wanaagsan loo baahan yahay yaa qabteen inaynu hore uga sii wadno insha allah hadii ilaahay igu guuleysiyo waan xilka aan ku socdo aan ku guuleysto inay Puntland noqon doonto inaynu ka badino oo iska bedelno oo waxyaabihii loo baahnaa in aynu ilowna inaynu qaban doono waa ujeedaa ragga dhallinyarada ee dalka Itoobiya kililka shanaad siday dalkoodii ka dhigan waa aragteen waxaan u malaynayaa inaynu ka badbadannahay waxaan u malaynayaa inaynu ka dhaqaale badannahay waxaan u malaynayaa inaynu lifestyle kaga badannahay waxaan rajaynayaa maadaama dhallinyaradii maanta ka hesheen qaybtii ay ku lahayd Puntland waad ka helaysaa wixii aad uga baahataan iyo wixii kaleba ilaahay idinkiisa si kastaba musharaxan u taagan xilka madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa waxa uu noqonayaa musharax ugu horeeyay u taagan xilkani oo Garoowe sidan loogu soo dhaweeyo Cabdir Saaq Maxamed Xayir Kalsan TV Garoowe shirkan jaraa'id ayuu kaga dhawaaqay Xuseen Xaashi Xasan magaalada Garoowe inuu u taagan yahay xilka madaxweyne ku xigeenka Puntland waxaana uu sheegay inuu xilkan uu isugu soo taagay inuu doonayo dalka inuu wax badan uu ka qabto haddii uu xilka madaxweyne ku xigeenka uu ku guuleysto asagoona ku dhawaaqista musharaxan cusub ee u taagan jagada madaxweyne ku xigeenka oo qayb ka noqonayo ragga isku soo sharaxaya jagadan ayaa mar uu warbaahinta la hadliyay isla markaasna shir jiraayid uu ku qabtay magaalada Garoowe waxa uu yiri aniga Xuseen Xaashi Xasana shirkan jaraa'idka maanta waxaan u qabtay in aan ku soo bandhigo una gudbiyo bulshada ku nool ee Puntland in aan musharax u ahay madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland ee 2014 Puntland waxaa la aasaasay sidaa darteed 1998 bishii ay waxba la aasaasay ama waxaan ka mid ahaa guddigii ugu horreeyay baarlamaanka wax ka dhisay xubniya ka dhisantii baa ka mid ahaa haddaba waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo
بدي مشرحين تمرك الشركة لنا يعني بالله قاديو هي أحدية جلنا وبشر مسوي شيء يعني حان هلك تعالى هنا سعة وها محمد قال بالله قادة وأنا هين ميت سياسة ده وأنا هين ميت كمبين كله يوم بيجو لكن ميت دلها هنا كسوي شيء ديو قلبك كرباد وريين مبانا يا من نمادا يوم ندين تا يستقبل تا يترحم بهم تا يروح على الوجه خلاص ده بدنا هنا كقطه وضبط قلب كلا وحوي حرين تا وحوي قبلدي سجال كها مركورنا ودستي ما مككن حالات ولا وقت قاربا ما تكمل مكان أنت أنا وحربا إن أن دركا مكان إلا هيستو إن أن طريق كستوى يسك كستوى يعني قدرت اللهين إن أن كسر عليهم ولا كحية وحوي سياسة بندان بندان سومالي كم تاي وادل سومالي سياسة ديرو وحن كدر عليها جدها هي دبدرة وحلا على وحي خلاطات هي وحي تبحانه تريم عن كبحيو سياسة هي اتجاه طرشي سن مدايسن بلشاد دنت إذا كتر شو مسأيلنا إن أنا حكيت أبته دي غير كتير أنا وضعه ولا بك يقول في جو حوي أمنك أمنك هو أساسي ومهم وحوي هرمات تعليم عفما نوش عندنا نوتن وحيكون هنا نسوي أمنك هنا عدالة عدالة وامد كلية أمد أي دريته وعرش هو أشرت أنا واحد أقول ديران مايو وحنبلا قاضية إن عدالة لو هذا السمية أي ومشرح اللباد ومقالة قروة كقد واقع إنه أتاقن يهي حلكة مدحوين كحجينك يدونا أي تيران مشرحين كله أتاقن تشغدان وقبلة كله دلك كقد واقع إنه أتاقن يهن حلكا عول علي تلفشي ككلسن قروة